waad kaga mahadcelinayaa sida hagarleyda ah, sida ehelnimada ah, islaamnimada ah aad ugu soo gurmateen dadkeenna, saad la socotiinna gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Dhaqaalaha aan ku talagalnay inaan wada aruurinana waa mid aan yabohnay oo halka milyan ah, oo wasaarad ahaan iyo dowlad ahaan, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xukuumad ahaan, waxaana waa wixiina canshuurtiinna waato meel kale kamaana keenne, halka milyan dowladda ay ku yabohday, iyo inta kaloo aan rajaynayno oo pipeline-ka noogu jirto waa midda koowaad. Midda labaad, ilaa ay abaarta laga baxayna waxaan go'aansannay bil kasta inaan 20% qof kasta laga gooyo oo ah waa imise 60 iyo wasiirada, wasiirka ku-xigeenada almost 70-kaas 20% laga gooyo bil kasta intay abaarta ay meel ka istaagayso, ilaahu naga badbaadinayo. Taasna waa dhinac socotaa inaad ogaataan arrimaha. Dishi koowaadna jawa u saxiixay already waxaan aruurino ayaa ka muhiimsan cid wax na siiso. Wixina yar 10% haday yihiin ayaa dabooli karo baahideenna 90%. Marka waxaan rabaa inaan isku tashanno lacagtii la aruuriyey sida ugu dhaqsiyaha badan aad nidaam u samaysataan. Degdeg waayo, wax loo baahan yahay waa maanta in tallaabo la qaado, yaan dib loo dhigin berri dambiyeysan dib u dhicin, sababtoo ah baahida iyo oonka iyo waxna sugay maahan. Waa wax hadda socda, saacadan idin la hadlayo dad buu Ilaahay dhibkaas jiro uu naga sugayaa inaan ugu gargaarno. Marka in aad dhaqsi u qabataan action, waa idin kaga mahadcelinayaa sida hagarleyda ah, sida ehelnimada ah, islaamnimada ah aad ugu soo gurmateen dadkeenna, saad la socotiinna gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Dhaqaalaha aan ku talagalnay inaan wada aruurinana waa mid aan yabohnay oo halka milyan ah, oo wasaarad ahaan iyo dowlad ahaan, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xukuumad ahaan, waxaana waa wixiina canshuurtiinna waato meel kale kamaana keenne, halka milyan dowladda ay ku yabohday, iyo inta kaloo aan rajaynayno oo pipeline-ka noogu jirto waa midda koowaad. Midda labaad, ilaa ay abaarta laga baxayna waxaan go'aansannay bil kasta inaan 20% qof kasta laga gooyo oo ah waa imise 60 iyo wasiirada, wasiirka ku-xigeenada almost 70-kaas 20% laga gooyo bil kasta intay abaarta ay meel ka istaagayso, ilaahu naga badbaadinayo. Taasna waa dhinac socotaa inaad ogaataan arrimaha. Dishi koowaadna jawa u saxiixay already waxaan aruurino ayaa ka muhiimsan cid wax na siiso. Wixina yar 10% haday yihiin ayaa dabooli karo baahideenna 90%. Marka waxaan rabaa inaan isku tashanno lacagtii la aruuriyey sida ugu dhaqsiyaha badan aad nidaam u samaysataan degdeg waayo, wax loo baahan yahay waa maanta in tallaabo la qaado, yaan dib loo dhigin berri dambiyeysan dib u dhicin, sababtoo ah baahida iyo oonka iyo waxna sugay maahan. Waa wax hadda socda, saacadan idin la hadlayo dad buu Ilaahay dhibkaas jiro uu naga sugayaa inaan ugu gargaarno. Marka in aad dhaqsi u qabataan action, lama huraan waayo coordination awoodayaal. Waa idin kaga mahadcelinayaa sida hagarleyda ah, sida ehelnimada ah, islaamnimada ah aad ugu soo gurmateen dadkeenna, saad la socotiinna gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Dhaqaalaha aan ku talagalnay inaan wada aruurinana waa mid aan yabohnay oo halka milyan ah, oo wasaarad ahaan iyo dowlad ahaan, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xukuumad ahaan, waxaana waa wixiina canshuurtiinna waato meel kale kamaana keenne, halka milyan dowladda ay ku yabohday, iyo inta kaloo aan rajaynayno oo pipeline-ka noogu jirto waa midda koowaad. Midda labaad, ilaa ay abaarta laga baxayna waxaan go'aansannay bil kasta inaan 20% qof kasta laga gooyo oo ah waa imise 60 iyo wasiirada, wasiirka ku-xigeenada almost 70-kaas 20% laga gooyo bil kasta intay abaarta ay meel ka istaagayso, ilaahu naga badbaadinayo. Taasna waa dhinac socotaa inaad ogaataan arrimaha. Dishi koowaadna jawa u saxiixay already waxaan aruurino ayaa ka muhiimsan cid wax na siiso. Wixina yar 10% haday yihiin ayaa dabooli karo baahideenna 90%. Marka waxaan rabaa inaan isku tashanno lacagtii la aruuriyey sida ugu dhaqsiyaha badan aad nidaam u samaysataan degdeg waayo, wax loo baahan yahay waa maanta in tallaabo la qaado, yaan dib loo dhigin berri dambiyeysan dib u dhicin, sababtoo ah baahida iyo oonka iyo waxna sugay maahan. Waa wax hadda socda, saacadan idin la hadlayo dad buu Ilaahay
dhibkaas jiro oo naga sugaya inaan ugu gargaarno. Marka in aad dhaqsi u qabataan action wel lama huraan waayo. Coordination waa idinkaga mahad celinayaa, sida hagarleyda ah, sida ehelnimada ah, islaamnimada ah, aad ugu soo gurmateen dadkeenna. Sad la socotiinna gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Dhaqaalaha aan ku talagalnay inaan wada aruurinana waa mid aan yaboohnay oo halka milyan ah, oo wasaarad ahaan iyo dowlad ahaan, xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumad ahaan, waxaan waa wixiin canshuurtiinna waato meel kale kama aanan keenne, halka milyan dowladda ay ku yaboohday, iyo int kaloo aan rajaynayno oo pipeline-ka noogu jirto waa midda koowaad. Midda labaad, ilaa ay abaarta laga baxayna waxaan go'aansannay bil kasta inaan 20% qof kasta laga gooyo oo ah waa imise 60 iyo wasiirada, wasiirka ku-xigeenada almost 70%-kaas 20% laga gooyo bil kasta intay abaarta ay meel ka istaagayso. Ilaahu naga badbaadinayo. Taasna waa dhinac socota inaad ogaataan arrimaha. Dusha koowaadna jawaa u saxiixay already. Waxaan aruurino ayaa ka muhiimsan cid wax na siiso. Wixina yar 10% dayihiin ayaa dabooli karo baahideenna 90%. Marka waxaan rabaa inaan isku tashanno lacagtii la aruuriyey sida ugu dhaqsiyaha badan aad nidaam u samaysataan. Degdeg waay, wax loo baahan yahay waay maanta in tallaabo la qaado. Yaan dib loo dhigin berri dambiyeysan dib u dhicin, sababtoo ah baahida iyo oonka iyo waxna sugay maahan. Waa wax hadda socda. Saacadan idin la hadlayo dad buu Ilaahay dhibkaas jiro uu naga sugaya inaan ugu gargaarno. Marka in aad dhaqsi u qabataan action wel lama waa idinkaga mahad celinayaa, sida hagarleyda ah, sida ehelnimada ah, islaamnimada ah, aad ugu soo gurmateen dadkeenna. Sad la socotiinna gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Dhaqaalaha aan ku talagalnay inaan wada aruurinana waa mid aan yaboohnay oo halka milyan ah, oo wasaarad ahaan iyo dowlad ahaan, xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumad ahaan, waxaan waa wixiin canshuurtiinna waato meel kale kama aanan keenne, halka milyan dowladda ay ku yaboohday, iyo int kaloo aan rajaynayno oo pipeline-ka noogu jirto waa midda koowaad. Midda labaad, ilaa ay abaarta laga baxayna waxaan go'aansannay bil kasta inaan 20% qof kasta laga gooyo oo ah waa imise 60 iyo wasiirada, wasiirka ku-xigeenada almost 70%-kaas 20% laga gooyo bil kasta intay abaarta ay meel ka istaagayso. Ilaahu naga badbaadinayo. Taasna waa dhinac socota inaad ogaataan arrimaha. Dusha koowaadna jawaa u saxiixay already. Waxaan aruurino ayaa ka muhiimsan cid wax na siiso. Wixina yar 10% dayihiin ayaa dabooli karo baahideenna 90%. Marka waxaan rabaa inaan isku tashanno lacagtii la aruuriyey sida ugu dhaqsiyaha badan aad nidaam u samaysataan degdeg waay, wax loo baahan yahay waay maanta in tallaabo la qaado. Yaan dib loo dhigin berri dambiyeysan dib u dhicin, sababtoo ah baahida iyo oonka iyo waxna sugay maahan. Waa wax hadda socda. Saacadan idin la hadlayo dad buu Ilaahay dhibkaas jiro uu naga sugaya inaan ugu gargaarno. Marka in aad dhaqsi u qabataan action wel lama huraan waayo.